Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Conversation was sheekaysi. Waxa sheekaysanaya wiil iyo gabar. Wiilka ayaa bilaabay wuxuu leeyahay I have really been searching for you. Dhabtii waxaan ku raadinayaa adiga more than in ka badan a year sanad. And now iyo haddana I found you waan ku helay. So saa darteed the main point ujeedka weyn of my searching ee raadinteyda was only kaliya waxay ahayd to have friendly relationship with you inaan adiga kula yeesho xiriir saaxiibtinimo ah. So saa darteed how does it seem to you see bay kula muuqataa? Gabadha waxay leedahay it is that night left last night waa haweenkii xalay tagay to share the life with me inaad aniga nolosha ila wadaagto because maxaa yeelay you are a man waxaad tahay nin with no importance aan muhiimad lahayn and you are not rich man iyo sidoo kale ma tihid nin taajir ah who is able kaasoo awooda to buy inuu bixiyo whatever I need wax kastaan anigu u baahanahay. Boy wiilku wuxuu leeyahay sister abayo you are not capable adiga ma awoodid of abusing me inaad aniga i cayso therefore si kasta aataba you must sure waa inaad xubisaa whether haddii I am honest and daacad ahay or ama dishonest aanan daacad ahayn. You see waad aragtaa that I am dying for you inaan adiga ku dhimanayo and I am sufficient man iyo waxaan ahay nin isku filan who is able kaasoo awooda to buy inuu bixiyo whatever you need wax kastaad adiga u baahan tahay. So saa darteed allow me please fadlan iyo ogolaaw. Gabadha waxay leedahay go and die baxay dhimo you are ugly boy waxaad tahay wiil xun and hide me wana iga qari for your horrible appearance muuqaalkaaga naxadinta leh.